qaaliga ay ku xidhan baraha bulshada aan ku leeyahay Facebook, WhatsApp, YouTube, Twitter, Instagram, adiga bal salaamay la TikTok wan leeyahay. Een cid mari ilaahay sanadkan sanadkiisa bash iyo barwaaqo ahayn ugu gaadhsiiyo. In dhul baraha bulshada aan ka maqnaa sida Facebook, WhatsApp iyo my phone sa kuma maqnaan, WhatsApp date kama maraan. Laakiin waxa ka maqnaa gabi ahaanba YouTube. Oo aan waxba soo gelin sida reaction-nadiiga iyo waxyaabaha madadaalada islamarkaasna ayaga barateen. Maanta way soo fadhiistay maadaama ay tahay maalin farxada, ay tahay maalin ciida, isla markaasna aan asxaabta waxaan anigii way garanay inay rabeen kale dhigtay inuu muuqaal duubay arkay ciyaalkaygana wixii uga wada duubano inaan muuqaal duubay markaa arkay yaalka hoosee dhigtay waa iska baxday. Waad mahadsantahay raxmaanka ku sharfo. Waxaan salaamayaa asxaabta daqaaligaa sida Salabaan Aadan, Nuux Esbaran, Jilafaxaan Cabdiciise, Kambaal Kambale, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cabdisamad Kambaal ugu horeeyo, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale Saxafi Muuna oo ka tirsan kooxda Milgadon Drama, raxmaanka ku sharfo anigana leeyahay. Waxaan salaamayaa kale Muuna Wersam oo ah saaxiibad aad iyo aad u qaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa Xamti Faarax Cumar oo iyaduna walaashay ah, muuna walaashay dhawda walaalahay la soo koray, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa Yin Lawiya ilmihii Lawiya. Waxaan salaamayaa asxaabta qaaliga meel walba aad uga taalatiga joogtaan. Intaan xusay iyo intaan xusin qalbiga aad salaamay ayaad leeyahay ee soo dira xaqal ciidka. Waxaan salaamayaa kale arka tog dheer allalalay madaxda dhashay lechen karaamaan ku haya karaamo. Sidoo kale waxaan salaamayaa Sidiq Xasan Jaamac Awaabe iyo wariyeyaasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibadiis ayaan la xigay shaybe fotograaf maayo waa wariyey lechen qalbiga ku salaamay saaxiib qaali. Sidoo kale waxaan salaamayaa dharkiidka soo iibsan. Waxaan sawiray fikriyo waa dharkiidkaan soo iibsan, dharkiidkaan waxaan weli haynin. Laakiin caawa suuqa geli caawa soo iibsanaya kaadi suuqa geli kabo iyo koofiyad. Koofiyad soo iibsan tii maale. Sidoo kale waxaan sidoo kale marsaday suuqa. Waa nigu muuqan. Raxmaanka sharfaan leeyahay gabiyan diinta. Hadal intaa ka badan karkari maayo. Waan soo marahay maanta, waad la kaftami lahaa, aad iyo aad baad la kaftami lahaa. Laakiin waan soo marahay, aan soo afurno ayaad leeyahay. Imkaad leef baan soo galay xitaa. Hadii habeen baan leef soo galaya. Halkaas ka daawanaysaa. Imkaa maadaama xafiiskii qolkay ka dhigay xafiis. Qalbigaa salaam, qalbigaa.